sidduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Togdheer Cabdisattaar Cabdillaahi Cali Sabri oo waraysi khaasa Star TV ku siiyey magaalada Burco ayaa si faahfaahsan uga hadlay urur dalka dibaddiisa lagaga dhawaaqay oo loogu ololeynayo midnimada Soomaaliya oo la dhaho mar kale iyo midnimo uu kuna dhawaaqay qoraa Maxamed Baashe oo ka soo jeeda Soomaaliland. Isidduwa Sabri ayaa daaha ka fayday cidda dabada ka riixaysa ururka lagu ololeynayo midnimada Soomaaliya. Maxamed Baashe Xaaj Xasan horta waa nin la garanayo oo reer Togdheer ah. Marka ururada noocan oo kale laga hadlayana ideolojiyadii fikir xeel dheer bay salka ku hayaan. Mar kale iyo midnimo buu yidhi waan ku dhawaaqayaa. Wuxuu sheegay in Soomaaliland ay si hoos uga shaqeeyaan. Maxamed Baashe Xaaj Xasan gobolka Togdheer buu kasoo jeedaa oo nin reer Togdheer ah. Gobolkana qof isaga la fikirayay runtii kama shaqeyn karo. Dadkan waa dad reer Soomaaliland ah oo dadkii naftooda maalkooda noloshooda intaba u huray waa dadkii dalkan dhistay. Ma rabaan ribish iyo buuq iyo qof calooda oo meelaha wareega. Sidaa daraaddeed waxaan anigu halkan ku sheegayaa ururkiisu maaha urur uu isagu hal abuurkiisa iyo culintiisa leeyahay. Waa fikir iyo aragti shisheeye oo ka timi fila Soomaaliya. Waxaa si rasmiya ururkan ku xaqiijiyey in uu dib dhexaad ka yahay guddoomiyaha baanka dhexe ee dalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi ninka la dhaco. Waa isagana qoys dhow yihiin oo reer Togdheer sawna ah. Laakiin waxaan kuwa cadaynayaa anigoo ah ka mid ah mas-uuliyiintii gobolka, dhalinyaradii gobolka, yaa isku deegaanna weliba ninka aan kasoo jeedno in aanan u arkin ururkiisaas urur uu isagu wato laakiin in lagu shaqaysanayo. Wuxuu sheegay in ujeedadii ay u goosteen ay soo dagaalameen muddo 30 sano ah ay laga salgaari waayey. Marka fikirkiisa ka hor isaga kunyiga ku yar dheeraadeed ahaan hadduu masabi xil doonay. Laakiin arrintu ka hadlay maaha mucaaradad iyo waxa, waa qaranimo, waa qadiyad, waa mabaadi ummadeed, waa go'aan shacab. Sidaa daraaddeed kaftan iyo dheel iyo maatona lagama dhigi karo. Maxamed Baashe Xaaj Xasan haddii uu walaac galay dee inamadeedu ay ba Muqdisho way tegi jireen. Kuwaan fahmi lahay iyo kuwa Soomaaliland oo dhan ay fahmi yihiin ma fahantay. Laakiin markii qaranimada walaal istaagto yaa xabad baa laga xigaa, dhiig baa laga xigaa. Ma jiraan marka laba gobol miyoobayaan taariikh ahaan aslanba referendum iyo aftidiweynaa lagu miyoobaa. Lixdankii markii la miyoobay si kumeel gaara ayay labada gobol iskugu tageen, soddon sanadoodna ay u wada socdeen. Magaceen wada lahaan jirna maanta ma sitaan. Soomaaliya ayaa la yidhaahdaa anagna Soomaaliland baan ilahaa. Wax kasta oo Soomaaliland iyo Soomaaliyana ay ku heshiiyeen calankaada aragtay xidigta leh baa ka sii nool, waana la kala tegey. Ninkaasina wada la gooyay, qaaday kuyuga ku dheeraaday. Wax macnaha uu sameynayaa ma jirto. Sidoo wuxuu sheegoo kale inaanu fikirkaasi keliya ahayn ay qabaan badiba shacabka Soomaaliland gobollada waaweyn siiba suu sheegay. Marka arrintaas hadday arrin shacab tahay in dowladdu wax ka qaban karto may kula tahay. Adeer midaan kuu sheego badiba Soomaaliland ha odhan xataa waxaa laga yaabaa inay milar yihiin Soomaaliland maba joogi karaan. Anu gobolkan baan ogahay marka qofku uu bilaabayo organization ama urur ama afkaarna inta badan dadka ehelahaan wixii uu ka bilaabaa nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii diinta islaamka lagu soo dejiyey qur-aanka waxaa ilaahay faray in uu ka bilaabo xali waa andir cashiirata kala qarabin hadeeg udig kuwa dadka kugu xiga diinta gaarsii ururadii siyaasiga ahay ee Soomaaliya oo dhan kasoo iyo kuu jabhada habaag faamiliga qofka waxaan wataa ayaa lagu doofayla ciddu taargetgareynayay ee uu ku faanayay reer Togdheer baa dad kasoo hesho hal qof oo la fikiro qof Maxamed Baashe raadinaya mooye Togdheer ma jiro. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.